بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قد أهم با خيارت كلا دوان إيداب عنا ودى توسكا نوغادا وانا يساي ميل كستا يقوب كستو كسو قتي بوحان الدلان كل أمر واقد كنا سوى الرواد وركي تي فيغا سومالي كيبل وحيلي غان الدكي من دونا استوديا تي فيغو كل أي مقارا در جيسا واركنا واحد لسو عزين دونا أنا قوا فيصل محمد آدم فيفا قد أبدو ركي قوا وينت كسو قد دونا نوحا كاميدا madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo isla markaana si weyn u eedeeyay mas'uuliyiinta dawladda federaalka dalka Soomaaliya. JD ugu dambeeyay Soomaaliyeed ee aadaysay xad koosaanka ka dhoofay gagida diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka baarlamaanka Soomaaliland oo raali gelin ka bixiyay dhawaaqid ku ah mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo dhawaan ka soo yeedhay xubno ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka Soomaaliland. maamulka gobolka Banaadir oo casho sharaf ku maamusay wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo muddo socdaal ku joogay magaalada Muqdisho. wararka dibadda qodobada ugu waaweyn warkaygan idin ku haynana waxaa ka mid ah in ka badan 26 qof oo ku dhintay halka tiro kalena ku dhaawacmeen kadib markii buundo ku taala waddanka Talyaaniga duufaano iyo sidoo kale dabaylo ay rogeen isla markaana ay gooday. warbixin ayaan idin ka haynaa. qodobadaasi oo koo kala faahfaahsan ba goodhow isu diyaariya imikaatana ku soo dhawaada qadar adeega bulshada.